kulanka golaha shacabka uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiwalle sheekh ibraahin muudey ayaa ajendaha maanta waxa uu ahaa in cod loo qaado in sharciyeedka miisaaniyadda caafimaadka iyo sidoo kale ku noqoshada miisaaniyadda 2018 waxaana si wada jira u soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya iyo guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo dhowaan golaha shacabka uu furay inay kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda arrimaha maaliyadda ayaa golaha ka codsaday in ay meel mariyaan sharcigan horyaala guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ahaa shir guddoonka kulanka ayaa codgeliyey miisaaniyadda waxaana ogolaatay 153 xildhibaan 2 xildhibaan ayaa diiday waxaana ka aamusay 3 xildhibaan sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa ogolaatay 153 sidaas ay sax ku tahay waana maashin wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa kulanka ka hadlay sharciga la raaco waqtiga loo baahan yahay la siiyo laakiin adduunka ilaahay exception special meel waa waxba jira ima tasiila jira wax soo qabeyma jira saqaaliin aad u yeyahay laakiin hadduu waxa na soo qabnaa sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ansixiyey in sharciyeedka miisaaniyadda caafimaadka waxaana ansixiyey 158 xildhibaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka soomaaliya fuusiyo sheekh nuur abikar ayaa kulanka ka hadashay bile mire maxamed saab tv magaalada muqdisho